heshiiska dhex geysooda oo dhex maray shirkadda DP World Ethiopia iyo dawladda Soomaaliland ayaa maanta ka dhacay magaalada Dubai. Heshiiskan ayaa daaranaa dardargelinta dekedda Berbera iyo casriyeynta Firisoonka cusub oo u adeegi doona bulshada Soomaaliland iyo dalweynaha Ethiopia. Waxaana heshiiskan u kala saxeexay saddexda dhinac: wasiirka umuuraha dibadda Soomaaliland Dr. Sacad Cali Shire iyo maareeyaha dekedda Berbera. Dhanka kale, waxaa saxeexay madaxa shirkadaha DP World Sheikh Sultan. Waxaanan wax ka weydiinay heshiiskan wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliland. Magaalada Dubai, halkan waxaa ka dhacay heshiis. Heshiisyadii hore ee aynu la geli jirnay DP World iyo Imaaraadka Carabta, heshiiskan maanta halkan ka dhacay, muxuu kaga duwan yahay? DP World, heshiiskii hore aynu la galay wuxuu ahaa iskaashi laba geesooda, ayuu ahaa oo ku saabsan dekedda maamulkeeda iyo ballaarinteeda. Kanu waa heshiis saddex geesooda. Imika heshiiskan dambe waxaa nagu soo diray waddanka Ethiopia. Waana runtii arrin aad iyo aad u muhiima, waayo marka la ballaariyo dekedda, cidda ugu horeysa amba ugu mudan ee u adeegi doonta dekeddu Soomaaliland kasiga waxwey waa dalka Ethiopia. Marka wuxuu siinaya runtii miisaan iyo qiimo ayuu siinaya dekedda. Saaxiibtu wasiir, shirkan waxa tiri wuxuu noqonayaa saddex geesood oo waxaa ku soo biirtay dowladda Ethiopia. Percentage-ka marka Ethiopia eelanaysa cadadkiisu muxuu noqonayaa? Saamiga sida loo kala qaybsanaya waxa weeye, Soomaaliland waxay leedahay 30%, Ethiopia waxay leedahay 19%, DP World waxay leedahay 20%. Thank you. Waxaa shirkadda maamulaysa ballaarinaysa dekedda Berbera. Waa heshiis aad iyo aad u muhiima, waayo ballaarinta dekeddu waxay inoo suurta gelinaysaa sidii dhaqaalaha xoogga ku kobcaya gobolka dekedaha uu u baahan yahay mataqaana looga heli lahaa, dekedaha iminka jirana uu kaabi lahaa. Soomaaliland gaar ahaan waxaan rajaynayaa heshiiskaasi inuu noqdo mid midho dhala oo ay ka dhashaan oo ka dhasho shaqo abuur, sidii dhalinyaradeenna aynu shaqo ugu samayn lahayn oo arrinka maxaa shaqalaanta aynu maxaa idhaahdaa u xalili lahayn. Wuxuu kaloo inuu xirayaa heshiiskan marka dekedda la ballaariyo gobolka wadamada kale ee ku yaala, khaasatan wadamada aan lahayn xeebta sida wadanka Ethiopia, wadanka Uganda, wadanka South Sudan iyo kuwa kale geeska ku yaalaba. Waa runtii heshiis aad iyo aad u qiimo badan oo cid walba wax isla anfici doona gobolka, cid kasta gobolka ku nool anfici doona, gaar ahaana Soomaaliland. The fact that Ethiopia is part of it really gives us a lot of credibility and strength. Ethiopia is a big country with 110 million people. Ethiopia's growth is one of the highest in the world. The biggest issue that really affect the growth of Ethiopia is the inavailability of ports. And today we are adding, in addition to Djibouti, we are adding Berbera, which we planned and designed to be a major port. FZE, that will give the government of Ethiopia 19% stake in the joint venture developing the port of Berbera. The agreement will help Ethiopia secure an additional logistical gateway for its ever-increasing import and export trade driven by its growing population and economy. In addition, Ethiopian participation in the development of Port of Berbera and the Berbera corridor will help bring increased economic development. Ambassador Bashe Cawil Haaji Cumar oo ka mid ah hagayaasha siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliland, gaar ahaan wadamada Khaliijka Carabta, ayaa isagu markasta u taagan heeganna ugu jira sidii loo horumarin lahaa dekedda Berbera iyo guud ahaan Soomaaliland. Waxaanu Baashe intaa ka shaqeynayaa horumarka dalka guud ahaantiis. Waa kan Ambassador Baashe oo ka hadlaya wixii u qabsoomay maanta iyo heshiisyadii ka dhacay isla Hotel Marina Mall ee magaalada Dubai. Bismillaahi raxmaani raxiim. Idrisow, maanta waa maalin taariikhi ah. Bisha Maarj kow tahay sanadka 2018-ka, waxaa xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo dowladda federaalka Ethiopia iyo shirkadda DP World halkan ay ku kala saxeexdeen heshiis saddex geesood ah oo qayb ka mid ah heshiiskii hore ay xukuumadda Soomaaliland iyo shirkadda DP World wada galeen ee dekedda Berbera ahaa. Heshiiskaasina waxa uu dowladda federaalka Ethiopia siinayaa in 19% ay qayb ka noqdaan shareholding agreement-kii shirkaddii maamulaysay Berbera Port. Waxa kale oo maanta iyadana la dhameeyey oo heshiiskiisii la saxeexay heshiiskii suuqa xorta ahaa ee Berbera,
heshiiskan waxa xukuumadda Soomaaliya la gashay shirkadda DP World ee waxaana insha Allah aynu fili doonaa in mashruucaas isna sanadkan gudihiisa ka bilaabmi doono Jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxaad aragtay kartaa laba mashruuc oo waaweyn ayaa maanta heshiisadeeda ka dhaceen halkan Dubai, waana heshiis taariikhi ah oo wax weyn ka tari doona horumarka ballaaran ee dalka uu ka wado madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland. Idris Muuse Yuusuf, wararka Aerial, magaalada Dubai.